magaalada Boorama waxaa markii ugu horreysay taariikhda lagu soo gabagabeeyey shirka One Health oo muddo 3 maalmood ka socday, kaasoo ay ka qayb galayeen xeeldheerayaal, aqoonyahanno, mas-uuliyiin, cilmi baarayaal ka kala socday 23 jaamacado oo ka kala yimiday wadamada Somaliland, Kenya, Ethiopia, Soomaaliya, Jabuuti, hay-ado caalamiya iyo kuwo maxalliya, mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland. Shirkan ayaa waxaa qabsoomidiisa iska kaashaday jaamacadda Faxa Weyn ee Camuud iyo jaamacadda Liverpool ee dalka Ingiriiska, waxaana lagaga wada hadlayey sidii loo mideyn lahaa caafimaadka dadka deegaanka iyo xayawaanka oo saameyn weyn ku leh nolosha aadamaha. Waxaana xiritaankii shirka ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Camuud, Professor Saleeban Axmed Guuleed. We have a clear vision and clear picture for the progress of our society. I conclude my remarks by thanking everybody, including the organizers who are here today and tonight. Mas-uul ka socday jaamacadda Addis Ababa oo ku hadlay afka ka qaybgalayaasha oo madashi. Now this is an opportunity for us to pull our efforts together, and therefore Amudu University has taken this initiative. Now it's up to us all to put on ground and show as a case, as a success for the rest of Africa. Marwa Dr. Adnan Aden Ismaaciil, wasiirka hore ee arrimaha dibadda ahna la taliyaha madaxweynaha arrimaha wada hadallada oo ugu dambeyn shirka soo xidhay, ayaa tidhi: So with that responsibility that I have been assigned as a former minister of Somaliland, I would like to declare and congratulate those who have been supporting us and close this very important conference. Shirkan ayaa waxaa ka soo baxay warmurtiyeed ballaadhan sida uu warbaahinta la wadaagay. Mudane Yuusuf Cabdi Xareed, agaasimaha cilmi baarista kuliyadaha caafimaadka ee jaamacadda Camuud. Waxyaabaha la isla gartay inuu kasoo baxo shirka waxaa ka mid ahaa in la isla gartay qodobka koowaad, in loo bixiyo magaalada runtii marti gelisay oo la yidhi Boorama Declaration of Horn of Africa University for One Health Initiative. Yacni in initiative-kani ama bilowga midaynta xanuunada bini-aadanka iyo xoolaha iyo deegaanku in loogu magac daro in halkan axdigii Boorama midaynta caafimaadka ee wadamada jaamacadaha Geeska Afrika ay ku heshiiyeen ay kasoo baxdo. Sidoo kale waxaan idinla ka maqnayn in kor u qaadista wax la yidhaahdo South-South collaborationska ama wadamada isxiga in kor loo qaado oo waxyaaba badan oo hoos imanaya arrinka laga hadlo, oo jaacaduhu inay sameeyaan khibrad wadaag, inay sameeyaan aqoon wadaag, inay sameeyaan cilmi baarista, inay wadaagaan iyo inay resourceka yare hayaan ay isku ogolaadaan. Waxaa kaloo meesha kasoo baxday in 3 bilood ka bacdi jaamacaduhu ay sameyn doonaan maxaadanay secretariat ama guddi maamusha ay dib u dooran doonaan si official ah. Iminkana inta ka horreysa si kumeel gaar ay jaamacadda Camuudi ay u doorteen inay hawsha ay sii wado. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn oo idna kasoo baxday in xiriirkan uu noqdo mid joogto ah oo ah maxaadeenay guddi technical ee loo saaray oo jaamacadaha ka wada socda oo ka shaqeeya arrintan, oo maxaadeenay hawshana aan maadartay loo kala xirin. Sidoo kale waxaa kasoo baxday in uuna noqon kulankani markiisii koowaad, laakiin ay 3 bilood ka bacdi la go'aamin doono xilliga uu kasoo bax xilliga mar labaad hadday noqoto sanad iyo xilliga dambe ee la kulmayo inuu kasoo baxay. Waxaa kaloo kasoo baxday in kor loo qaado arrimaha deegaanka iyo maadaragtay wax ka qabashada deegaanka ee xagga wacyiga, iyo in u doodida in deegaanka iyo xoolaha iyo caafimaadku in la mideeyo inay muhiim tahay. Sidoo kale waxaa kasoo baxday in jaamacaduhu inay khibradda ay dhammaan ay isku haneeyaan oo ay isku bogaadiyaan oo si bilaasha ay maadaragtay wax uga soo wada qabtaan. Waxaa meesha aan ka maqnayn in iyada laftigeedu international community-gu in lala wadaago reportka iyo communique-ga guud isagoo qoraala, si saaxiibo badan oo waxaan ka shaqeeya loogu bandhigo arrinkan oo runtii iyaga laftigoodu mandaqada iyo Geeska Afrikaba ka shaqeeya sidii wax layskala qaban lahaa, qodobada layskala qabanayana runtii lasii fudaydiyey. Ugu dambeyntii shirka waxay si midaysan ay cod midaysan ay ugu mahadcelinayaan runtii wadanka Somaliland
iyo maamulkiisa sidoo kale waxay u mahadceliyeen magaalada oo runtii maad aragtay martida intan leeg ay qaabishay marka laga yimaado jaamacadda camuud oo iyadu lahayd initiative-kan iyo maad aragtay hal abuurkan isaga ah inuu hilgalo oo ay iska kaashanayeen jaamacadda liverpool marka la yidhaahdo xagga fanka iyo waxyaabaha ku baxay runtii waxaan kusoo xidhi karaa in jaamacaddu iyagoo hilow isku qaba oo doonaya inay wax wada qabsadaan oo shirkaas uu kusoo idlaaday oo weji furan iyo maadaragtay qalbi fiican iyo in la lahaa in laysu keeno un la wada muujiyey meesha dadkuna hilow ay isku qabeen marka waxaan halkan aan ka caddaynayaa in ujeedadii shirka in maad aragtay sideeda loo gaaray oo wixii la filanayay inay kasoo baxeen ay kasoo baxeen iyo weliba inay dheer tahay in hami badan iyo farxad badan ay isku qabaan jaamacadaha geesku inay ka wada shaqeeyaan wixii mustaqbalkooga ku aadan haddii ilaahay idhaahdo. Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, Telefishinka CBA, Boorama.